بسم الله الرحمن الرحيم مغعي عبد الرحمن حسين عمر ودني وكيل وريدكا ان ورباهنتا قرنك سوماليت غوبلكا شبيلها دخه ان همبليو وحان هلكان همبليو انا ودريا ان سند غوردا ان صدون اسديدات مركي ديدبدا لو تاغي تلفزيونكا قرنكا سوماليت اس ان تي في يو مركي ديب een loo holgeliyay 10 ka sano ay ka soo wareegtay een madaxda een telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyagana waxaan leeyahay een hambalyo een shaqaalaha een telefishinka qaranka ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda iyagana waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale waxaan een halkan hambalyo boogaad inaan ugu diraya een madaxda ugu sareysa ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeyo een wasiirkeena wasiir Dubey iyo waliba een wasiir ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Al Cadaale iyo gaasimaha guud ee wasaaradda guud ahaan een madaxda kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyagana waxaan leeyahay hambalyo